السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ويني سلامي يا دمانتين يا وحي داولة وحي تاجرة وحي ما درت يا ها وحي النعب وحي قصور جدا قبي واني وذا سلامي يا الحمد لله واني وذا سلامي وح كلام معها وما لي خميسيت بريت ولا جمعة سوق لسه جمعة مبارك بين لها يا مرحبا يا اللي سود عيالا واح كلامها ان بدل لايف بسو قالوا يمكا واد اوكتين مرحبا لين تا دليش عبسين لين تاوان دكير عبسون واح كلامها مرحبا وين اللي وضع السلام يا ابو يا والله يو بالله وحاكوني يا اخي ارتا والله Soomaaliland oo dhan ma garanayo inay gabi tahay inay hargeysa tahay ma garanayo niyo xanuuno badan baa ku dhacay yaa aniga maanta de kaduudiyo iyo wax ma garanay jirkeegi waa jucuuc iyo ma garanay ma daaba ma afartankii baan dhaafaa ma home alone-ka waan fahmi waayey aduu ii soo duceeya waa intaasoo deeg dardaaran baa la bixiyaa baa la yidhi dardaaran baa bixinayaa nims igaals waan ku salaamaynaa dara waa fiican tahay yaa ismaaciil iswatchin waaba intaa rabiba inuu ismaaciili daawadaan rabiba waayo dardaaran baan doonaya wax kastaa dhici kara waa la dardaarmaa odagu islaantiisuu dardaarmaa aabuhu ubadkiisuu dardaarmaa yaa hooyadu ubadkeygay u dardaartaa aniguna maanta dadka ay taageersan baan u dardaaraya khaasatan ree jawjide waqti adag baan maraynaa waqti adag oo caalamkii dhan ay soo haystaan dadkii reer galbeedkeen moodayna dad xoog weyn oo cadaalad hayso nabad hayo dhaqaale hayo waa kuwa maanta afka jug isku siiyey yaa mar annagoo ciise oo adduunka iskaga liidana dee oo ilaahay dee ismaaciilnaanu iskaga kaay fadhiyo iyo afar mamaasana maama maase kodha afar mamaasana ay nagu fadhiyaan sidii ukuntii dee maxaad u malaynay iyo kala يا عم ما عاد ولا انتي ها ولا ديجيتال ما قرينا وركا واحد ني شيغو وروا كاستي اي سو دعيا والله ما تحمد يو ما قرني شي كلان ير دريميو ام كاد دي سو دعيشين وخا لا يابا كون كا قفاي داون انو مي دعادي سكا قبلو الى عمر غير دري حدي كلا دا باهي وخا اسكغا تغي دي ددكيغه هريبه نبي محمد بوغه هريا يا نبييديبا امانا كسعنو يا سفر بالا تجيا يا سعودة ديرو سنقض لهينو مركاس الدنيا نيسك خاي هايستان إلى سيدي نابورين أم بشيء أن تكان كسوي بشني أم بواحد إيك يا نيسك خاي هايستان ونقول فديان ما تورت إسماعيل هن كي شو قاري إسماعيل هذا ما أنت دردارا كان كوشة جي وحان والله سيد نيوين أن خلال له أورت هن كي واد قاد إلى هاي سقالي سقاشن كي أم بحق أما بعد الكرسي كوكب سي إلى هاي أوكو جارسي هن وقف جارسيني والله يا در كرسي بوكسي صومالي ودم بنبات كاغا دجاي مدح كاغا دجاي دت شعب يدت كالو ولا لا يدت كالو معلاني إي كاحري هاي أنا إي كاحري هاي كدا ودت أدى في سانت هاي وين هاد مالنا تكسر داد ولا قبيلة ولا هركيسة يا هادنا عديك كواميسن وهذا ما أدي صوماليات بكوار كان دول النمل نوع وح قالية يا ما ثاني كرك جبريا بخور مر كي غيران ور قرية قات تعارو أو دقال تما تهاي قرية هادان قادنون دقال تنو دسيدي نو بي مجاهدين تي ايدمانو رجعن ما انت دي اسماعيل تاجر سن او كلي نور ريبيان مر كاني مهان ودنو جو جبيني وقت جو ايه وقت جو احوال بوها وحاليا وشكب بابي ويشكا تغي إسماعيل شلاكين إسماعيل ميدون بان دي كوغو دردا وار أنو داون داد كان مانتا دا هد بدي داود داد كان تصويرو تهي مانتا إطال با دي غوي حوغي أقلقي إيا خبرة دي والايسا شلاكين إطال با غوي سعود كي مليهد يا والله سعود كي مليهد أو دقاقي عافمات كي مليهد يا أو دعبا تاغنتا وآخرين سوغي سو دمال لهين مركا مانتا إلاي بان كودا شيخي anuu kuma lihi kana tanaasul wax se laakiin waxuun sameeday si aad dee meeshan deeg aad nooga tagtida wax
waan ku daawanay, si kastaan ku daawanay, calaa beer baan ku daawanay, annagoo jiifnaan ku daawanay, annagoo socnaan ku daawanay, annagoo rayoonanaan ku daawanay. Sidee ku daawanaa marka? Ma anagaa karaynaynu siduu Ilaahay ku daawado, ku daawan karana dee, ma ku daawan karno? Bilaahan baan nahay. Ya marka aabo meeshan iskaga tanaasul iska ma garanayd adigu waxu sameey waa dardaarankayga ha reej buutina waxaan waxu sheegaya dardaaranka waa daragtiin baan ku leeyahay caalam dhan baa ololay ee haddana dee anaga maanta dhulkeena yar waa meel yar waa 23 km kaare wax kale ma marka hadda 23 km kaare dagaal kuma qaadane bal Ilaahay aan noo shaqroon Ilaahay aan noo shaqroon ya marka waa taa waxayn leh wax kale maaha aab ta kale aniga markii la ixiray dee abtiyaaladay baa dee ixiray dhul abtiyaaladay ayaa la igu xiray mar waxaa layga idhahaa madaxweynaha Muuse Biixi baa ku xiray mar dabagalaa ku xiray markaa su-aal baan weydiiyey raggii dee interviewga anba dee dacwadda iga qaaday waxaan yidhi Muuse Biixi abtigay iyo dabagale abtigay ma 9 million oo Isaaqa iyo Samaroon iyo dhulbahanti isku jiray u shaqeyn mise Aaro Ismaaciil ay saystaano yeydemaad aragtay dabagali weer madaxweynaha iyo taliyaha maaragtay booliiska abbahdilina aniga 4 nin oo dee Ismaaciil horta de kulle isma garanayaane uu dafirsan yahay qadraxaydun taageersan yaa unbaa dee aniga eg ixireyn markaa habrartay way iga abtiyaalo fiican tahay habrartay way iga abtiyaalo fiican tahay reer dalal baa dhalo ani deeriyan baa dhalo deeriyanka aan waxa iniga sheekeeyo deeriyanka maanta nin maxamuud aqli cabsiye la yiraahdo yaasiin aqli cabsiye ninka kaalinta ilma xaaji muuse ilaaliya habeenkii walaalkii intay faqashtu qabatay boqor meer la yiraahdo intay xarig kaga soo xireen bay gebilay tusaale ugu tusan Isaaq daraadeed ani ninkaaba abtiyaha Khadir Maxamuud Xaaji Cabsiye anoo yaro bari Djibouti iska fadhiyo meelo iska xanaaqsan oo dan yaro daa dhowr iyo toban jir oo lacag loo soo diiday un baa abti maxaa kugu dhaco dee lacag baa lii diidankee markaas uu yidhaahdo abti ma dooni si ay hooyada lacag ku siisaa markay imi ka soo dhaadhacday iyadii dumar kale markay soo dhaadhacaan baalash intaad qaatid baalash dawad marka waxaan horan meelay shaan soo baalash ayaa marka waxbay ku sii dhiyaa anoo gabila iska imid oo abtigay uu dhintaalaa u naxariistay ninka Qadir Maxamuud bahdii Samaroon buu bahda reer Samatare Muuse Biixi ay maatir umeeyeen iyagoo xogaaya ayay teeyba dirigeera wariyaha Ismaaciil hadda deewid war aanu Ismaaciil wuxuu adigaba xogaayanimo uu kaaga dhigay uun baan ka rabaa adeerkee ee adiguna iska kaaya yaa abti haa haddana markay aniga yimaadeen uun bay aniga wax weyn dalteedii baa ku xireen Djibouti oo sidanaad ku de inaadeen ma laba danood baad yaa lahaan kartiin abti alayaal maaha 9 million Isaaqa ma 4 abti ee ku xiran Djibouti ma laba danood ba leeyin Soomaalilandna maana lagu dul dhisi Djiboutina de eg ciiso istibara loorana hoostana way naga eg hoostana abti waa naga dilishin ma fiicna de aniga haddaan habaro walahay maanta raggii habaro walahay khatarta ahaa yaa way iga dhinteen haa wallahi way iga dhinteen wallahi maantaanu ma garanay habar wal meesha ay ku deehalo halowsantay aniga raggii aniga abtiyaalada ii ahaa way dhinteene habara walahaa gaariyaa ka mid ahaa hay timacadaa ka mid ahaa guhaad baa ka mid ahaa hay Ibraahim Deera ka mid ahaa hay waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Askar hay Haybe Cumar baa ka mid ahaa hay Cabdi Ciidlaa ka mid ahaa chiefkii way iga dhinteen abtigii Qadir Maxamuud baa ahaa maanta habara washan iigu soo hadhay dee waad iska taqaanaa waxaa la yidhi Sheekh Isaaq markuu dhinteen ninka habara washu kiishadii Sheekh Isaaq buu haystaayo demeel aliye meeshu joogo isaga ugu taajirsan baa la yidhi iyo kuma lacag bayay hay anigu maanta haddii war Isaaqow markaad inikuba Soomaaliland xoreysanayseen dee Itoobiyaad ka soo xoreysateen ma Soomaaliland dad ka xoreysateen anigu waxaan meeshan uga soo baxay si aan u yar xoreysto at least hadalkayga ay 100 qof maqlaan isbeddel baa gaari kara hay mise laakiin maanta haddaan hallo Ismaaciil aan qosloon ku war waade waa igama xigtiin ninkan adeerada iyo aabayaasha iyo rag badan oo ciiso ragnimo lahaabu ku leefay ma habara waloo ragnimo lahaabu ku leefay haddii maanta uurkiini aan soo dhexgalay inaan nabad ku noqdo weeyaan maa inaan laba wajeed gula socotiin waxaa inagama raacin Ismaaciil Cumar Galle isagoo abtiyaaladii genosaid ku sameeyey gada gursiga ayaa haddana taageersan waa cabsida anuu mata anuu abtiyaalada inaan dila maraw
الابتعالول بيك دوستابلين لكن ابتعالة دينا نسمان قلنو او وحا اللي وحا سمينا يا حدان دي اي قد هاقيران ما دي وحنا عسنمي ووح مدحوينان كل هاللي وار اذر اقل اللي هاي ام برد حد مدح تويا نون بقر تويا نون قانو قا او ديد مرحا انو ما انت حدان حقا نشكيمي هو دا يري بلاش كي لهي نسينا وايرقي ساقو قطرة ديني سوردنته اني ما انت انترفيو قل هي قادي ايها باركتي نبقى يجيري ورادو جبوتي محاد دي كتري ماشي وافسق وصدنا وصدنا مركز سان كيري ادقو تفيرتي اللحلاء يا محمد علي وحسن عيسى جامعة ما ادقو سيدا ايقورو كرتا انا عقال تفيرتي سي ادقو ما سيدا ايقورو كرتا ادقو برق با كنت كو قلايو كلي كو نولايو دباتو دي ما تادقو بده تليم من قطيني الهي با كو سقر انا مالتو الهي سقر هلقن كيغا دي مالي تعرق انتا كورد inaan wax dilana marabo inaan wax toogtana marabo inuu ilaahay qiyaamaha uu dhiig uu la xisaabtamo marabo markaa eeg aabo waa markaa deeg markaa ay taageer abtiyaleel haddaad ii taageerishin haa maanta anigu waa kaastay waa saaxadeed way noqon kartaa anytime shir gaari baan ku dhuma karaa anoo iska socdaan turturoon karaa mase laakiin dardaarankan anuu niga tagay mar walba aan la hadlaba war ismaaciil iska daa shaydaan iyo xashan sheegay milix buu nagu noqday milix milix la aragtayna milix lu gaariyada daxalaysta aqalada hoos u dhaadhaca jibuuti oo way sii gaabnaadaan ma milix buu nagu noqday de waan ma koraynaba waan sii gaabnaanayn caqligeygii haamadayadii fikirkayagii kartidayadii ragnimadayadii way sii gaagaaban ma milix baad nagu noqotay ma jeermis la dilayaanu nahay ma bakteri la awada laga bixinayaan nahay ismaaciil ya ملح بعد نقول نقطة ملح هاي بل شيطان كمان كاد جوجي هنا حبس قد يجي تلاقي قد يجي نقولين تلا ليشو حبسين بل ملح لا حتى أنا بل سلدي على يجوحرو مرقى تيسا كيد مجايدي توع كلا نقطة دابو إيسا كيد مجايدي تا أيا وع كلا نقطة ملح بعد نقول نقطة دابو والله يا بالله war aniga maanta hooyadayba wax nool hay ma sadaqaylaysanuna wax ii soo diro un oran soo inaan dhulkeygii xaq iyo shaqo kaela ma si aan hooyaday xashka u geyn karayo had ma inaan si aan shaqo dhulkayga hole u sujuuda ma ilaahayba ma fircoonba macaan anigu kugu sujuudi sideelaad islaamnimo haystaa xaq baan ku leeyahay hay haddaana xaq ku lahayna waan sidaan u soo goosanaya anay jirtaa se laakiin ni Soomaalidu waxay tiraaga Soomaalidu waxay tiraaga abti meel fiican laga raaco ani abtiyaaladay deragii ina cigaalin hadday dee nool yihiin maanta lay mixrin ha Abdiraxmaan Tuur hadduu nool yahay lay mixrin ha Maxamed Cali Lixle Xasan Ciise Jaamac waa ka iska gooyay waa Carab waata mujaahidiintii way iga gaboobeen iyakii baaba xaqoogii la dafreeyba Soomaaliland dhexdoodi ha maxaa sameynta markaa anigi shaq kaloo dhiri waxaa loo dhiibay wada cun lahayn wada cun ma shalay tolay saaqii shalay ka cabaaday waana la laay waana la kofsaday anigu ma igu samayn karaan waxa mise adduunyada isrugto waa iska akhri zamadi ilaa in maxkamad lay mariyo si layga cabsiyo war ilaahay baa eeg laba cabsi qalbiga ma gali karaan qalbigu waa weel yar haddii cabsida ismaaciil iyo askartiya liinta saldhiga gabiley ay gasho ta cabsida ilaahay baa ka baxaysa qalbiga haddii cabsida ilaahay gashana de saldhiga iyo liinta iyo dabagale iyo muuse bixiyo ismaaciil buu waxba looma arkin marka ani cabsida ilaahay bay weyn rum saban waxaan waa waxaad igu dhasheen waa wuxuu muuse bixiyo isagoo 30 jir oo xoog leh oo kenta u galay si uu dadkiisa u xoreeyo aniguna maanta kentaadii ma ku dhex jiraa muuse bixiyo dabagale oo sidaas leeg ha ha CID da gabilay maalintii isoo xireen waraabtiyaal maxaa dhacay galay ismaaciil sidoo war ismaaciil والله وبالله وطلع إسماعيل إن أنا عين حدو مالي ونهر جيسة كسور رأى مركا ما أدوية دي بقى إس قلبتي ما أدو دات كي بقى إس روغي إيه كلا شاية دي يا ما هبر يونس بانو تغا ما هبر جعلانو تغا ما عرب بانو تغا ما طل جعلانو تغا ما أيوب بانو تغا هاي ما عيدة قلانو تغا وقال حاجس ما ايانو تغاي شيق ادي خبر وشي كي مدحو كي مد مدحو حدي ان كوبد بالي كرين اساق وا 9 مليون اي شيق خبر ولو مع رجل لبد قندراش و دول قادنيا ده و خي شيق انا دي دشن ارو انغونو لعق و اسكربنا و باسبوران اسكربنا و عفات بارمنا
markaa intaa ismaaciil lagu dulaado oo dhulka ka soo hadal dhowtor intaan cagta qaadanno yaan ismaaciil koorayna oo arwan weynayna nawaal sida iga dhaha aabo kaarta ma wayne kaarta cibraan iyo kaarta cayuub iyo iminkay naga timide maanaad kaarta cayuubtii igula timaadeen aabo iyo cibraantii wallaahi wabilaahi warka aabo wax ii sheega anugu inima haysta inika ilaahay wuuni barwaaqeeyey sidaad doontiin baad u wada hadashiin sidaad doontiin baad isku caydiin sidaad doontiin baad isku gashiin waa wax inakayna qusay horumarkiinu maa ka shaqeyn karaa laakiin aniga ismaaciil inaad isoo dhex gashiin dee waayo waa dhiiggeegi aan ismaaciil haddaan islaynii haddii kale waaqacani waxaan ciisanahay hay haddaad leedihiin sheekh isxaaq baan naga weyno waa inan kala gar qaadanaana dee si cadaalad oo xaqii ilaahay inoo kala gar qaada ha inoo kala gar qaada hay hay anu nolosheeda lacag aan malyaaniin dollar war xaqa la iska rabaa jabuuti xaqa haddii la leeyahay xaqaaga waxaan ku siinaynaa haddaad noo sujuudidun dee taa kari maayaa waan sameeyey sacanku waanta se laakiin dee maa la waayaa cid lacag la isoo mariyo qandaraas iga qaad raggaana waxaad ogaatiin isaaqow rag qatar ayniga dhashay oo allah u naxariistay qabriyaasha ku dhex jira dumar waxay naga dhashay oo suxun loo galay qabriyaasha ku dhex jira se laakiin